Cabdixakiin Axmed Alxeef waa wiil dhalinyaro ah oo ku dhacay xanuunka dhimirku, waxaana uu xanuunkan uu helahaa in ka badan 10 sannadood. Waxa uu ka soo jeedaa qoys dhalinyaro oo reer Guraay oo degan duleedka Buuhoole, islamarkaana ay xoolihii ka dhammaadeen. Aabaha dhalay Cabdixakiin ayaa la hadlay warbaahinta, iyo qaar ka mid ah culimadiinka deegaanka Buuhoole waxayna fariin wadajir u direen bulshada Islaamka ah in lasoo caawiyo si uu u helo adeeg caafimaad oo dalka dibaddiisa ama gudihiisa ah oo wax loogu qabto xanuunkan haleen. Ninkaas waa 30 jir, afka wax loogu rido mooyaane weligii wax ma cunin. Hooyo male anaa dhalay, adduunaan ku asturo waa weynay, maran male hadiina ay ku roon yahay. Afka waxaad gacantaada ku siisa waxaan ahayn ma cuno. Shaah waa loo qabtaa, bariiskana afka loogu ridaa, qofka isaga qaybsan. Hantii aanu dhibtiisa ku asturana waa weyn, hantidu waa naga dhammaatay oo bannaan buu iska taagan yahay. Muslimkuna markay arkaan bay nagaga cararaan oo yidhaahaan nin qaawan baa halkaa ordaya. Ninkaas waa ninka caynkaas sawirkaad ka aragtaan. Waxaanu idinka codsanaynaa ninkaa wixii aanu ku asturi lahayn iyo wixii nafihiisa u cuni lahayn hoy aanu ku asturno caalimka inay nasoo gaarsiiyaan si dhab sarkaar iyo islaamkuba si wacan inayna wax noo soo taraan oo ninkaa usoo taraan. Ninkaa marba xariga iyo qoriga qaadanaya cararaya ee geedka ku xidhan ilaahay idankii fadli baad ka helaysaan. Waa idiin ducaynaynaa isagaa ajar ka helaysaan, isagaad ajar ka helaysaan. Wax allaale wixii aad u baahan tihiin ee khayra waad helaysaan. Ninkaa waanu la cadilanahay, islaamkuna waa nagaga cararay. Dhibaato badan baa nagu hayaa, dhibaato badan. ilaahay idankii waxaanu doonaynaa inaad naga soo asturtaan. rabbil caalamiin wasala allahu calaa sayidina maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Saaka waxaan soo booqanay Cabdixakiin Axmed Cali oo idin muuqda aad aragtaan. Waa ninka xanuunsanaya ee xuska ilaahay ka qaaday. Ilaahay baa subxaana watacaala awoodda iska leh. qof kastoo islaamana wuu ogyahay, wuuna dareenkaa wuu qabaa. Xikmadda ku jirta ilaahay subxaanahu watacaala uu midna uga qaadayo xuska, midna uu u deynayo, mid uu u naafaynayo, midna uu u fiyoobinayo, mid uu u buko, midna uu caafimaad qabo. Waa xikmad rabbaaniya weeyaan, mid aynu inagu garan karno maah. Islaamka waa la isku dhowrayaayo addoonkaas ilaahay abuurtay subxaanahu watacaala ee halqay xanuunkan. Muddo intee leeg buu qabay? Gacmaha waxba kuma qabsado, xanuun kuma cado. Dharka ma sidanaya, intaa lagu ilaalinaya mooyaane uu dharkana uu iska dhilinayaa. Xarigaa haddaan lagu caabin oo xarigaa uusan hayn, isagana uu iska dhaqaaqayaa. Marka muxsiniinta islaamka ah ee caalamka jooga waxaan ka codsanaynaa, si naxariis leh aan uga codsanaynaa iyo ixtiraam, in ay addoonka annagu dar allaan usoo booqanay waxba umaanaansadin, laakiinna waa wareyda ayaanu islaamka u gaarsiinaynaa oo ilaahay subxaanahu watacaala wuu ina faray. walaa yaxudu calaa acaami lmiskiini buu ilaahay yidhi subxaanahu watacaala. Qofka xun waxaa lagu yaqaanaa hadduusan isagu gacantiisa waxba ka dhiibayn oo wuxuu dhiibo uusan ahayn ama waxbaba dhiibaynba, in miskiinka in wax la siiyo alacan dadka kuma tikhaantikhiyo oo kuma diro, oo islaamka alacan ma yidhaahdo addoonka lasoo caawiyo intaa uma quuro, cod iyo calaf midna uma quuro addoonka xun. Marka anagu alacni waxaanu soo dar allaan usoo booqanay muslimiinta inaanu tusno addoonkaas muxsiniinta ah ee ilaahay subxaanahu watacaala wax caawin kara, ee wax ku dhaama, ee wax dhiibta, ee bangiga ilaahay iyo gurigiisa wax dhigta, ee gurigooda aakhira ku hagaajista, inaanu usoo bandhigmo